xildhibaan sharaf tale waxaan u istaagay laba qodob oo mid ay tahay toosin midda koowaad waxay tahay mar kasta waxaa qasab nagu ah sharci kasta oo naloo keeno inuu xildhibaan walbaaho uu u helo waqti fiican oo uu ka dhargo oo uu fiiriyo qaabka uu u samaysan yahay sida absoontihiinba annaga xeerosaadka yar haddii sharciyeedka marka uu marayo akhrinta koowaad markuu marayo waxay ku kooban tahay doodu mabaadi'da weliba xeerku wuxuu qasbayaa leeyahay waxba lagama bedeli karo akhrinta koowaad waxba lagama bedeli karo waxyaabaha u baahan xildhibaanada sharafta leh in wasiirka la weydiiyo waxaa ka mid ah sida uu sheegayo xeerosaadkayga qodobka 82 faqradiisa afraad in la weydiiyo kharashaadka iyo miisaaniyadda ku baxaysa kow waxaa kaleeto oo la weydiinaya mabaadi'da guud ee sharcigaana uu daboolayo waxaan isleeyahay wasiirka laga rabaa waxyaabahaas in la weydiiyo waxaa kaleeto oo ku taala akhrinta koowaad qodobka 84 faqradiisa afraad wuxuu sheegaya weliba si spasifig u caddaynaya oo uu leeyahay waxyaabaha laga fiirinaya sharciga akhrinta koowaad waxay tahay muwaafaqsan yahay dastuurka qodobka 2aad faqradiisa 3aad oo sheegaysa sharci kasta oo la samaynayo inuusan ka hor imaanaynin shareecada islaamka ka hor imaanayn markii laga gudbo intaa laga gudbo oo loo gudbiyo guddiga oo guddigu wax ku soo darayaan markaasaa xildhibaanadu waxay maxaa la yidhaahdaa ay xaq u siinayaan inay qodob qodob u dul istaagaan qodobada buugga ku qoran oo la hor keenay waxaan marka aan runtii jeclaan lahaa walow qof walba ay xanuujinayso marka sharci la keeno se markiiba arkaayo meelo badan inaan siino janis guddiga oo guddigayga inta ka soo shaqeeyo in naloo keeno wasiirka markuu nala joogana su-aalahayagu ay ku ekaadaan inta xeerku noo ogolaanayo oo uu noo ogolaanayo maxaa la yidhaahdaa xeerosaadkii noo ogolaanayo waxaa jirta haddii sharciga la keenayo uu khilaafsan yahay ama dastuurka khilaafsan yahay ama shareecada islaamka khilaafsan yahay xaq baa loo leeyahay in la yidhaahdo wasiir sharcigan ha lagu celiyo laakiin itemiska qodobada gudaha ku jira daraaddeed wasiirka in la yidhaha wasiir la noqo annaga sharciga nooguma taalo marka waxaan rabaa mudanayaal adinkoo mahadsan waxaan rabnaa inaan brocedureka siduu yahay aan raacno sidoo kaleeto xildhibaanaha uu ka mid yahay saadiq yaa sheegeen xaq bay u leeyihiin xildhibaanada in loo sheego 24 saacadood ka hor in loo sheego ajendaha kulanka arrintaasna waxaan rabnaa xogeeyuhu inuu saxo maadaama isagu hadda uu xilsaaran yahay gudbinta ajendayaasha uu xilsaaran yahay haddii aan nidaam ku dhaqanno wax badan baa noo hagaagaya intaasaan usoo istaagay.